بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن او وناكسن دا وضيالي دلكين بميل كستو اتشوكتان هل كاني ومرقاتي تي في كسو دوادا برامش كفلانقين تحوكتا عالمك واجمعو لحدة بش اغسطو سنة كلابكون كو يو لباتن برامش كينا قيبتان دا وضيال وحينو سيقارا دي رد اغساري دونناها ديالها ودالي اورهالي كنغضو معارضك ودنك تركيغا او سيكلول اغسو هرجيستي لعك اي دولد تركيغا اغو يبهضي صوماليا حق يا معلومات اريتان كسابسان اياني دين هنا مدحوينها تركيغا او اسنا قوردو فافاهنا ارادة كبيحيي دادالك اي دولديس اغو جرتو سيدي لو دمين لها دبك كهول عيا قيبكا ميدا ودنك تركيغا ارركا حزب الله او شيغي ان اي قنتالو لدعين اسرائيل ايو دياردها دقالك اي جيلك لحاد او مرايكنك ايو شينها اي كتر تميان ماركالي دا وديال سو دوادا وهاقاق اي نكوب بلاونو كدي ماركي اي دولادة تركيغا كودا واقضي ان دولادة صوماليا اغو يبوهي دونتو لعك سنده دان صدون مليون او دولار waxa uu xisbiga mucaaradka ee ugu weyn dalkaasi ee xisbiga shacabka jamhuuriga Republican People's Party ee CHP si kulul u naqdiyeen yabohaasi afhayeenka xisbigan Faik Ostrak waxa uu tilmaamay in dawladda Turkiga ku qaldan tahay inay Soomaaliya siiyaan lacagtaasi iyadoo ay wali jirto qatarta keemaha ku gubanaya gobollo ku yaala koonfurta wadanka Turkiga kuwaasi awoodila inay bixiyaan qarash dhan 4 milyan oo dollar oo loogu talagalay diyaaradaha dabdamiska ayaa waxay go'aansadeen inay Soomaaliya u diraan 30 milyan oo dollar ayuu yiri afayeenka xisbiga mucaaradka ee CHP oo dulucda hadalkiisa ku wajahnaa dawladda madaxweyne Erdogan waxa uu sii raaciyay in ay mudnaanta koowaad ay ahayd in la hagaajiyo diyaaradaha dabdamiska oo u baahan xadiga lacagta la siinayo Soomaaliya waa sida uu hadalka u dhigay horey ayay mas'uuliyiinta hay'adda dowladmadka ee Turkiga u shaaciyeen in diyaaradaha nooca dabdamiska ah ay matoor la'aan u fadhiyaan garoonka diyaaradaha ee Ankara una baahan yihiin 4 ilaa 5 milyan oo dollar si ay dib ugu holgeliyaan afayeenka waxa kale oo uu cambaareeyay 4 iyo 10 milyan oo uu madaxweyne Erdogan ansixiyay si qasri madaxtooyo loogu dhiso jasiiradda kala qaybsan ee waqooyiga Qubrus oo ay dad Turkish ah ku nool yihiin dhinaca kalena afayeenka xisbiga CHP Faik ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka laba muuqaal video oo muujinaya madaxweyne Erdogan oo shaah ku siyaaranaya dadweyne ku sugnaa deegaanada uu dabka ka holcayo balse ma jiraan ila madax banaan oo xaqiijinaya run ahaanshaha muuqaaladaasi si kastaba ha ahaatee dowladda Turkiga oo jaal dhowla ah dowladda Soomaaliya waxay dhawaan sheegtay in dowladda Soomaaliya bil kasta ugu deeqi doonaan 2.5 milyan oo dollar oo wadarta guud ee sanadkiiba noqonaysa 30 milyan oo dollar iyadoo oo qarashkaasi dabagal lagu sameyn doono qaabka loo isticmaalayo Turkiga waxay saldhig military ku leeyihiin magaalada Muqdisho oo lagu tababaro ciidamada dawladda federaalka halka kuwo kale tababar loogu qaado wadanka Turkiga dhinaca kalena hadii aynu daawadayaal eegno madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya oo uu goor dhow siiyay warbaahinta waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee keemaha ka holcaya waddanka Turkiga Erdogan ayaa shaaciyay in ilaa hadda ay xakameeyeen 196 dab oo ka mid ah 208 dab oo ka kacay 44 gobol oo ka mid ah dalka Turkiga waxaana uu sheegay in dadaalada daminta 210 dab oo weli ka holcaya 5 gobol ay wadaan sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray in 5 helicopter oo awood u leh inay habeenkii dabka damiyaan ay ka heleen waddanka Ukraine ayna helicopteradaasna shaqo gelinayaan 24 saac ee soo socota si ay wax weyn uga taraan dadaalada dabdaminta dabka ee ay wadaan Erdogan ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyay in keemaha gubtay dib loo dhireyn doono isla markaana aan loo isticmaali doonin siyaabo kale waxaana xusid mudan in inta uu talada hayo xisbiga Erdogan Turkiga oo ku beeray wax ka badan 5 bilyan oo geed waxana gudaha waddankan ka socda olole jaaliyadaha carbeed oo tan Soomaalida ay ku jirto oo ay wadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhireynta keymaha gubtay wili daawadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan marqaati TV ayuu idinkaga imaanayaa markana aynu eegno Hezbollah oo ah koox hubaysan oo Shiica ah oo ka dhisan Lubnaan ayaa maanta shaaca ka qaaday in 10 gantaal ah ay ku garaacday gudaha Israa'il kooxdan ayaa arintan ku sheegtay inay uga jawaabayeen
duqeymo ciidamada Yuhuudda ay shalay ka geysteen Koonfurta Lubnaan, halkaas oo kol hore gantaalo laga duqeeyay Israa'iil, kaas oo aan la ogeyn cidda ka dambeysay. Waxaana xusid mudan in Koonfurta Lubnaan ay gacanta ugu jirto kooxda Xisbullah. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay ciidanka Yuhuudda ayaa sheegay in tiro 19 gantaal ay Xisbullah ku soo riday dhanka Israa'iil, kaas oo 10 ka mid ah difaacyada cirka Yuhuudda ka hortageen, halka 3 aysan xuduudda soo dhaafin, 6 kalena ay meel bannaan ku dhaceen. Waxaana afhayeenku uu sheegay in aysan diyaar u ahayn inay xuduudda Lubnaan dagaalka galaan haddii aan lagu qasbin. Sidoo kalena, gantaalada Xisbullah ayaan wax dhimasho ah ama dhaawac ah geysan. Ugu dambeyn, haddii aynu eegnana Mareykanka iyo Shiinaha, waxaa ka dhex bilowday tartan ay ugu jiraan sameynta diyaaradaha dagaalka ee jiilka 6aad ee noqon doona kuwa ugu casrisan caalamka. Soo saaridda diyaarad military oo qarsoodi ah ee loogu magac daray jiilka 6aad ee ciidanka cirka ma waxay dhalisay tartan cusub oo dhinaca hubka ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha? Waa su'aal weyn oo la isweydiinayo, iyada oo laga duulayo astaamaha soo ifbaxay ama la helayo. Waxaa la ogaaday in jawaabta su'aashani ay tahay haa. Bishii Juun ee 2020-ka, ciidamada cirka Mareykanka waxay shaaca ka qaadeen diyaaradaha dagaalka ee jiilka 6aad ee weli sameyntooda gacanta lagu hayo, in 10 sano ee soo socda gudahood loo adeegsanayo nidaamka xukunka hawada ee jiilka xiga ee loo yaqaano NGAD. Taliyaha ciidanka cirka Mareykanka General Charles wuxuu guddiga joogtada ee arrimaha ciidamada ee baarlamaanka u sheegay in diyaaradaha cusub ee casriga ah ay beddelayso diyaaradda Raptor F-22, waxaana ay awood u yeelanaysaa in hal mar howlo badan ay wada qabato. Taliyaha ciidamada qalabka sida wuxuu sheegay hindisaha miisaaniyadeed ee sanadka 2020 lagu sheegay ujeeddada diyaaraddan dagaalka ee cusub inay tahay in Mareykanka noqdo kan mar waliba hogaamiya hawada sare. Sidoo kalena, diyaaraddan waxa ay awood u yeelan doontaa in ay beegsato bartilmaameedyo dhulka ku yaalla. Diyaaraddan dagaalka ee jiilka 6aad waxay awood u leedahay inay fuliso duqeymo dhinaca cirka ah oo marka hore lagu sugayo ammaanka diyaaradda lafteeda, iyo in saraakiisha ciidamada cirka iyo ciidamada isku dhafka ah in ay u helaan fursad ay ku maamulaan. Brown waxaa kale uu sheegay diyaaradda dagaalka ee NGAD in ay ballaarisay waxqabadka diyaaradda F-22, waxayna awooddaa inay halkii marba ay qaado hub iyo rasaas aad u tiro badan, taasoo u saamaxaysa in ay ku duusho Indo-Pacific, Badweynta Hindiya, Aasiya, Australia iyo Bariga Dhexe. Diyaaraddan waxaa lagu tilmaamay in ay ka mid tahay diyaaradaha adeegsada habka ay u shaqeeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee awoodda badan u leh in ay cadowga weeraraan, qaadida weerarada elektroniga, iyo sidoo kale mashiinno hub dheeri ah leh ama isticmaalaya. Balse saraakiisha Mareykanka waxay sheegayaan in ay naqshadda aasaasiga ah ee diyaaradda ay tahay midda diyaaradda la saarayo ee cajiibka ah. Mareykanka ayaa qorsheynaya in uu qaado hanjabaad dhan walba ah oo ku wajahan ciidamada cirka ee Shiinaha iyo gantaalka Indo-Pacific. Madaxa waaxda istaraatiijiyadda sareeya guud Clinton High ayaa bishii May sheegay in caqabadaha jiilalka soo socda ay wajahayaan ay yihiin diyaaradaha casriga ah ee Shiinaha iyo gantaalada riddada dheer. Waxa uu sheegay in soo bandhigista diyaaradaha dagaalka ee riddada dheer ay qayb ka tahay olole hufan oo looga gol leeyahay in baarlamaanka dalka Mareykanka looga digo khatarta Shiinaha iyo xaaladda firfircoon ee horumarka degdega ah. Waa in aad heshaa qof xaaladan wax ka qaban kara. Runtii, waqtigu wuxuu ku dhow yahay in uu soo dhowaado marka gantaalada awood badan sida J-20 ay khatar ku noqon karaan ciidamada cirka ee Mareykanka, ayuu yiri. J-20 waa diyaaraddii ugu horreysay uu Shiinuhu sameeyo oo aan lagu arkin raadaar iyo qalab diyaaradaha basaasa oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee hadda dunida ugu casrisan. Gudaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV, intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.